waxaan ahay gabadh SSB ah in badan baan ku taagayay rag badan inaan soo qabto oo aan labada dhagood carab laba ka jaro ilaahay idamkii maanta waxa igu soo galay shabakada igu jira kala footo waxaan u baahanahay inay ciidanka waxaan ka codsanayaa bilfadhig bin asxaarad inay ii keenaan kala footo aan labada carabka iyo labada dhagoodba ka jaro oo dabada sidii la halka ku sii daayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. saaxiibadeena ku xiran channelkeena dhamaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. caawa iyo abdeedadii ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xisaab badan iyo programkeenan caawa oo aynu markaa ku bilaabanayno xaaladii dagaal iyo magaaladii Ceerigaabo ciidamadii jamaahiirtii SSC Khartoum State iyo saaka subaxnimadii hore mar ay ahayd oo markaa dagaal culus bilaabmay si toosan xabad markaa bilaabmatay taariikh shalay waa aynu ogeyn waliba fiidiyoodii ugu dambeeyay markaa aynu soo gelinay inaynu uga hadalnay dagaalkii markaa inuusan wali istaagin oo uu socdo saaka markii uu markaa waagu bariyay ayaa ay haddana xabadii markaa toos bilaabmatay oo hilfaha la isu qaaday waxa qodobadeena marka inoogu jira oo aan rabaa inaan ku soo qaato qodobo kale iyaguna aad u muhiim ah marka laga saaro xaaladii dagaalka ee maanta socotay iyo koba heerka ay maraysay waxa jirta dhowr nin oo markaa uu ka mid yahay macallin Kalfoto iyo wiil kale isaguna raggii markaa Ceerigaabo joogay ah in la sheegay dagaaladii markaa maanta in lagu dilay oo lagu cibaadaystay iyo jawaabahooda ama hadalka saxda ah iyo waxa been abuurka intaba waa aynu galaynaa waxaan rabaa marka inaan ku bilowdo saaka subaxnimadii qaabkii ay wax u bilaabmeen ama markii uu dagaalku bilaabmayba qaabkii ay markaa wax u dhaceen ee markaa la soo geliyay barihii bulshada iyo beejajka markaa iyagu ku hadla magacii Khartoum State oo uu Darwish TV ba markaa ku ka yahay waxyaabaha ugu leebka badnaa ee saaka dhacay ayaa waxay ahaayeen in ciidamadii jamaahiirtii SSC Khartoum State sheeka aad u layaab badan ay la yimaadeen iyo in dagaalkii ay galayeen iyagoo markaa qaawan oo shots ama buumayaal wata ay dagaalkii galayeen arrinkaasi argagax iyo fajac iyo nimanka qaawanaya xabadda wata ama qoriga wata ee markaa kula dagaalamaya cabsi markaa tii dagaalka kaba baxsan ayuu arrinkaasi soo kordhiyay qalasyadan isqaawinaya ee iyagu markaa tooska dagaalka u soo galay waa aynu u geli doonaa qodobkeena koowaad ku bilaabana marka saaka subaxnimadii marka fiidiyoda ma soo wada qaadan karno balse inta macquulka ayaa rabaa inaan ku soo bilaabo ama ku soo qaato fiidiyogan aan ku bilaabay ayaa ugu horeeyay oo waa subaxnimadii markaa meeshii istaanka ama road blockii ugu horeeyay ee markaa la qabtay ee ciidamadii markaa jamaahiirtii SSC Khartoum ay gacanta ku dhigeen waliba meeshaas oo ahayd meel ay iyagu markaa yaqaaneen raggii joogay ama uu hadal hore iyo uu ka dhaxeeyay in la isku soo hanjabo bal aynu isla aragno Sogama Nikituga Gazoba Ahmed وكالي كورين تقول وحصلت صورة جميلة ciidamadii jamaahiirta iyo subaxnimadii hore markaa dagaaladii ugu horeeyay ee bilaabmayba oo ahayd waqti hore iyo abdeedidii markaa soo dhacay oo waagu bariyayba dagaalka subaxnimadii markaa bilaabmay ilaa iyo galabta waa uu socday taas oo waliba ilaa iyo caawana ay hawshu markaasi soconayso fiidiyoyada iyaguna aadka u layaabka badnaa ee saaka subaxnimadii baraha bulshada markaaba la soo geliyay ayaa waxaa ka mid ahaa isaguna fiidiyogan oo xabadii iyo dagaalkii oo markaa toos uga socda ninkan marka aynu hadda u tagayno waxa uu markaa kaba mid yahay raggii markaa galabta la soo sheegay in lagu cibaadaystayba oo ciidamadii markaa Somaliland ay dileen tacsina markaa xitaa ay uga soo galiyeen barihii bulshada bal aan isla aragno iyo fiidiyogan أما قرص قصة أما حكرنا معي مقلاش تلقى قوما هاي أبقى على العين قبل كده وما هو هيا حبنا تقول أنا والله بالله ترى أنا ما فهمنا xaaladda Ceerigaabo horta mid fudud maahan oo dagaalka waa aynu u jeednaa iyo xabadii oo markaa saaka beerka baa la iska tumayay wiilkan dhalinyarada ah ee markaa isagu dagaal ku jira qalaska ah waa raggii galabta markaa la soo geliyay in uu dhintay oo ciidamadii markaa Somaliland ay dileen taasi ma dhabba ma runba ma beenba waa aynu u galaynaa balse marka koowaad horta waxaan rabaa inaan isla aragno fiidiyoyada ay markaa isaga u soo geliyeen oo ay uga tacsiyadeynayeen sawirkiisa hadda waa ka halka uga jeedaan waana sawirka maanta ku isticmaalayeen oo ay dhaheen waa uu dhintay ila arka marka iyo hadallada marka dacsida u soo geliyeen kaligiisna maahan macalka foto kale ku jira warkiya dhacdadii iyo dhiilada culusa ballaan iska daa ilmadu ka dhacdee
waa fiidiyoyada ay marka usoo isticmaaleen ninkan hadda qalaska aynu arkayna ee dhahaya ama dhaha waad isqaawinaysaan oo dagaal baa idinkoo qaawan soo galaysaan ama wax kale la yimaada xabaddu way soconaysaa galabta ayaa marka waxay kasoo faafiyeen videoga aan hadda arkayna oo ay leeyihiin waa uu dhintay ama waa la dilay qalaskan marka cabaarka bacdi ayaa uu soo hadlay isagoo jooga ayaa uu video isna degdeg usoo geliyay uu soo jawaabay hadalkiisana sidan ayuu u dhigay علينا مقرب بقعلي يا ريدة سيدة يا قال هذا كان سيدة نعوان عادي نمشي وياه قولي مسوس بعد ما كنت نوشك قولي وقولي حسنا يا بقعلي ولا ما بقوله يجيب لا يسمع قولي مسوس معي عاور عقولي كذا سنة سيدة عادي ساعة دون أو بدويل إلى يدرس ولا سوق عيست دجال كان مركا باشي إساق يا باشي هرتو لحية يا مقالة دي عير جابو هذا وقت كان أنا شو نفط واحد عد إن وصل حل سودوين marba haddii xabadii bilaabmatay la isnaaray dagaalkiina uu meel xun gaaray dhimashadii iyo dhaawiciina uu markaa jiro labadii dhinacba taasi waxay noqonaysaa hadda inaysan xal soo dhaweyn haddii xitaa markaa go-aan lagu qaato iyo in markaa si degdeg wax looga qabto waxay noqonaysaa mid ay hawsheedu markaa dheeraato oo la sugayo okay dhinacii kale marka hadda wax aynu arkayna iyo qaabkii dagaalka usoo galeen iyo si u hadlayeen waa ciidamadii markaa jamaahiirtii Khartoum State iyo dadkii ayagu markaa weliba joogay magaaladii Ceerigaaba dhexdeeda oo kuwii kale iyo wixii banaanka ka yimidna ayagu hawshooda waa ay soo wateen saaka waxaa la sheegay oo kale markaas in ciidamadii jamaahiirtu ay markaa gacanta kuma qabteen garoonkii diyaaradaha ee magaaladii Ceerigaaba jamaahiirtu waxay sheegteen 80% in ay markaa iyagu gacanta ku hayaan magaaladii Ceerigaaba oo xaaladeedna ay markaa iyagu uba badan tahay qaybtooda dhinacii kale marka Somaliland bal aan isla aragno iyo ninkan isagana askariga oo reer Somaliland aad iyo aad weyn salaamna reer Somaliland meel kasta joogtaan waxa ku suganahay jiidaha hore ee dagaal ka socdo oo masagan magaalada Ceergaaba iyo Beloojita waxaan leeyahay inta isku soo aaminay halkan haday ka baxaan fiidiyooga ku xiga wax soo duubayaano anoo konton hayo oo wallahi iyo bilqadana iyo gawareysay siyaasad u saaran oo wallahi dad hooyada ninkaas isaguna reer Somaliland ciidankii Somaliland marka ka tirsan iyo beeshii Somaliland isna wuxuu taagan yahay dhulbahantihii konton ayaan u soo qabanaya oo anoo wata oo soo qanimaystay ayaga oo maxaabiista iyo gawaaridoodii iyo hantidoodii oo aan soo qanimaystay ayaad arkaysaan video ku xiga waan ka sugaynaa okay tan haddii videoga marka haddii aynu halkan ka tagno videoyada marka kale iyaguna ugu la yaabka badnaa wuxuu ahaa videoga marka maanta ay kasoo sameeyeen macalin Kalfoto bal arkana aynu ku bilaabano ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanayo waajibaadkooda dastuuriga ah waxay gacanta ku soo dhigeen ninkan oo baraha bulshada maalmoodba ka qalin jiray isla markaana lagu magacaabo macalin Kalfoto ninkan sida loo wada socnay maalmihii ugu dambeeyay ayuu baraha bulshada ka soo qoynayo waxa magaalada Ceerigaabo ayaa sidan ku sameeynaa magaalada Ceerigaabo ayaa gubaynaa okay halka inoogu joog marka intaas hadda waxa aynu ka fahnay marka ninkan waliba isagoo wuxuu cadeeyay in ciidamadii marka Somaliland ay macalin Kalfoto qabteen oo gacanta ay ku dhigeen taasoo macnaheedu marka ay noqonayso macalin Kalfoto in uu hadda xabsi ugu jiro ciidamadii Somaliland ama beeshii reer Somaliland oo maanta la qabtay laguna cibaadaystay yarkii kale hadda isaguna waa aynu arkaynay oo waliba ay soo qorayeenba in uu game u dhigan yahay gamekiisana aakhira ayaa uu ku ciyaari doonaa ayay dhaheen qaarkoodna xabsiga ayaa uu ku ciyaari doonaa ayay taagnaayeen yarka qalaska hadda videogiisa labaad waynu aragnay oo marka galabta waqtiyadii marka ugu dambeysayba uu soo duubay hadalkii marka ay baraha bulshada la soo galiyeen uu kaba diiday oo uu dhahay waa been waayahay macalin Kalfoto marka videoyada laga keenay maysan yarayn oo waa ay badnaayeen waliba ay inta badan ba ninkan kaliya ku arkay wax dhahay maxbuus aan ayaa loo qabtay inta kale waxa ay sheegayeen in marka la dilay oo lagu cibaadaystay oo Soomaaliyeedba oo lagu tagay hadda macalin Kalfoto iyo videoga marka isagana la sheegay in la dilay bal ila arka waa kana okay macalin Kalfotona waa aynu u jeednaa hawshiisu meesha ay marayso oo gebi ahaanba marka meelo badan laga soo galiyay in la dilay ama lagu cibaadaystay ama xabsiga loo taxaabay oo gacanta lagu qabtay macalin Kalfoto marka waxa jirta ayaamihii ugu dambeysayba dad badan oo reer Somaliland aad ay xagga social media iska dagaalan isku qabsadeen oo lalihii uu isaguna markaa waday iyaguna ay dhinacooda ka wadeen ayaa la isku qabsaday labadii dhinacba marka waxay noqotay in la isku soo jawaabo ama la isku soo hanjabo maantana waxa ay cadeeyeen oo ay marka social media soo galiyeen dhinacii reer Somaliland in la xiray oo ciidamadii Somaliland ay qabteen ama la dilay
oo laguba tegay waa arrin aad u la yaab badan macallin kalfooto oo yaaban ayaa marka isaguna soo hadlay oo taagan war sidee ayay wax u jiraan dilkan iyo wax aan la wado iyo beentaadi xaggee ayay ka timid bal kalfooto iyo hadalkiisana horta isla aragno reer si weyn salaamada jirtaanba iyo beeshaarti iyo D5 weyn salaamay waxaan arkay doorkii la wargaalaysanaya macallin kalfooto aan qabanay iyo waanu dilay iyo waxyaabaha ka sheekeynaya marka wax weyn adeer anu wax qabta waxna dilay laakiin waxa weeyaan aniga ciidan yaro isaaqi imaan qaban karto ma dili karto dadku ka soo dhaxbaan adeer gacan wuxuu imisa way ugu soo ridbaday ugu daray badweyn waxna aan noqon waxaan u sheegay reer si meel joogaanba magaalada kantaroolkeedina ciidamada si qaatumo meesha lagu jiray xagal airport kana anaga haysana oo gacan baynu ku haynaa dhammaan goobihi ay joogeen maleeshiyada asramna talaaba laga qaaday insha Allah bilaakiin saacadaha soo socda iyo goobihi ay ku sugnaayeen ka dhibaateyn jireen maatooyinka iyo dad iyo haween iyo dadka jecel ku joogay ceer gaabo inaga joogay nasaar insha Allah loo ansaxaya hadii la ka dhigo aniga waxa weeyaan waa kuwa defiido la wargaasanay waxaanu qabanay macna kalfooto aanu qabanay niyada ku dhisanay galeed baanu qabanay niyada ku dhisanay adeer waxa weeyaan dadka beenta ka taay caruuriina iyo waxa weeyaan iyo naagihiina iyo ciyaalkiina beena u sheeginina maxaabiis anaga hayna waa la soo bandhigayaa qaniman waanu haynaa soogle iyo barono waa soo bandhigi doonaa insha Allah bilaakiin asaan soo bandhiganaa hadii la ka dhigo magaalada okay macallin kalfooto hadda wuxuu inoo sheegay galeedna sidaas oo kale ayaa dhigay galeed marka waa wiilkii hadday aynu arkaynay oo videogiisa aynu soo qaadanaynay oo ninka subaxnimadii isagu markaa dagaalamayay markan dambana ay dhaheen waa la qabtay ama waa la dilay oo isaguna markaa video iska soo duubay oo sheegay in uu nool yahay xaaladda marka magaaladii ceer gaabo iyada oo dagaalkeeduba uu yahay mid aad u adag oo aan waxba la isku reebanayn labadii dhinac qof walbana uu marka awoodiisa soo bandhigayo oo dagaalkuna meelo badanna يعني أنا وحبل إسكو ريبان أيها هدان بري بلشدة وحا سقطة وحيابا آد أترى بدن أو بين أو لفافنايو وحا عن مركا كسوغينا بين كستو أو لكينو إن لنا حوال بقى مركا عدينتي نوصو بندقان سي أنا كنا مركا أن وجود بينو دادكي وهاو شايدي أنو قبصنو وحي رون وحي بين أهنا أي دادكو مركا أو كلا وغادان ومد مهمة تاسي على كالفوتو وحا أو كلا حد أو مركا نو شايغي goobihii maanta la qabsaday oo meeshii controlka ahayd ama road block ahayd iyo airportkii markaa diyaaradaha ee magaaladii Ceeri Gaabo waxa kale oo uu sheegay in markaa gaadiid ama technicana ay qabsadeen waxa noqotaba waa arki doonaa iyo wixii update markaa ku soo kordhay iyo wixii cadeyna waa u fadhina oo wax loo baahan yahay bal hadalkiisa aan ku sii soconna marka saacadaha soo socda ayaa gabi ahaan la wareegi doonaa hadii la ka dhigo insha Allah ciidamada SC khatuma la wareegi doonaan ciidamada jamaahiirta SC na gudaha ku jiraan shalay waxa isku dayeen inay tijaabiyaan laakiin naana laga ifiyay shan iyo toban gaari way ku soo weerareen iyo kunnin waxa weeyaan aakhira loo diray waa ka dhakhtarkii buuxaad dhakhtarkii Ceer Gaabo iyo dhaawac bala ciireeya markaas waliba hoobiye lagu soo diray watii ururaysa Ceer Gaabo Muuse Ismaaciilo Ceer Gaabo waa tii adaba dawladii deene ka caabiya waxa weeyaan daantina joog maysan waa gubina gabigeeda waa biyan bala dhacnaa iyo rocket iyo madaafiicada ka dhigisha Allah bilaakiin okay macallin kalfootan hadalkiisa halkaas rabaa inaan uga tago hadaladiis hadallo far strong ah ay yihiin waxaan u rajaynayaa magaalada Ceer Gaabo labadii dhinacba inay ku heshiiyaan oo qolo walba ay markaa dhinacooda maamulato reer Somaliland ay dhinacooda calankooda ka taagtaan Somaliland ay maamushaan beeshan harti ee Khatuma Eastern iyo Maakhirna iyaguna dhinacooda ay calankooda ka taagtaan oo ay maamushaan si dhiigaan daadanaya iyo dhibaatadan dhacaysa Ilaahay markaan ummadan kala qaboojiyo markaan xaqiiqda ka hadalno dhiigku iyo dilku wax sahlan maaha dagaalku inay markaa ka fursan weyso oo aad dagaalka gashid moogiye xalka kaliya ee Ceeri Gaabo marka aan uga jeednaa waa in ay markaa isu yimaadaan sidii magaaladii Gaalkacyo ee Puntland iyo markaa Galmudug ay u kala qaybsadeen iyaguna ay u kala qaybsadaan taas kaliya ayaa ay nabad ugu imaanaysa ama ay ku heshiinayaan videogan ugu dambeeyay marka waxaan rabaa inaan ku soo qaato waa galeed iyo waliba qalasyo kale oo iyaguna markaa fariin kale soo diray iyo hawshalka ay marayso ciidamadii jamaahiirta gobolka Sanaag SC Khatuma oo waxana qaday inay gaarsiiyaan maamulkii magaalada Ceeri Gaabo daynta ay xaq u lahaayeen anagu rag lagu soo degdegan manihin dhimbil naara iyo waxaanu nahay dhamac rasaasiyada dhanka kale albaabadii jaxiimaanu nahay dhidibadeedii dardarrada ibliiska cabsadaanu nahay kolkaad colaada dhurataan daantada xumaantana muusoo dhoohan oo kale daaray baa jiray habro dhabijo ayagoo hadlaaya ayaa xabadina socotaaba iyagana videogooda ku sii dheeraanayna halkaas rabaa inaan uga tago maadaama oo videodu ay badan yihiin wixii aynu markaa kasoo qaadan karnana ay yar yihiin okay qodobkeena
ugu dambeeya ayuu kaasi ahaa. hal mid ayaan kusii darsanaya oo maanta waxa iyaguna caawa ilaa iyo maanta shirar lahaa isu yimid kana go'aansanayay arrinka ceeri gaabo ugu yimid waa Axmed Karaash iyo Garaad Ina Saleebaan. arrinta ceeri gaabana ay markaa diiradda ku saarayeen ama ay uga hadlayeen. waxaana jirta in Axmed Karaash uu soo ruqansanayo sida la sheegay ama ay markaa wararka ku helnay ceeri gaabo u soo socdo isaga iyo markaa ciidanka uu wato ee gurmadka ah. فيديو waxaan rabaa inaan halka ku soo gabagabeeyo wixii ku soo kordhana insha Allah videogan ugu xiga iyo update-yada cusub ayaynu ku arki doonaa. videogan waxaan rabaa inaan halka ku soo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.